هيئة أوهايو يوث كلاب أو هيئة تببرتا عرور تسوى مالدا يكوى جنبها أو لو دياري مستقبل كاينة نقدان عياريها نكو بدا عكتا أو كاليسان كولومبوس وهاي يدالك مريكن كا أيا دي رجلين كهشي هيئة كالي أو لغو مقعابو Global Health Education and Development هيئة أوهايو يوث وحي قعانتكو هيسا بقلال عرورة وحينا تاني يلابد يكون يصدح إيه تمنكي سميني ينخور مرة لطابن كرو عرور تان رأكو ودا دودو كهو سيسيداد يو تمن سنو waxay soo jiiteen indhaha dalalada badan oo ciyaaraha ku shaqule waxaana qarkood la wareegay kooxa caalamiga ah si loo tuso taageerada bulshada u haysa caruurtan iyo waliba hay'adooda ayaa hay'ada Global Health Education and Development ay kooxaha ka taageertay helida agabka ciyaaraha tababaro aadista deegaanka kale oo ay tartan ku soo galeen waatan Maryan Ducale oo ah hoggaanka Global Health Education and Development and team kan een Ohio youth ka waxaan kala shaqeynaa een waxay u baahan yihiin qalab iyo tababarada iyo ciyaaraha aadaan waxaan aragnaa in tahay arrin muhiim ah in bulshada u hayaan hawl adag maadaama caruur yar yar ilaa kuwa waaweyn oo dugsi sare ah ay la shaqeeyaan oo caruurta ay ka ilaaliyaan dariiqada iyo qataraha suuqyada agaasimaha oo ah youth club maxamed hiloole ayaan wax ka weydiiyay wax qabadkooda armi een clubkan waxaan aasaasnay 2013 een ilmo badan oo Central Ohio degan ayaa soo maray een haday ahaato kuwa hadda 23 ga ah ilaa 24 ka ah een clubkan wuxuu u shaqeeyaa community-geena een Soomaalida waxaan ka tartanaa Central Ohio ilaa State Cup ka ilaa Nike Cup ka een ilmo badan oo waxa jira oo barnaamijkan ku soo koray haddana college ka dheelo macalin guduud oo waxa uu ka mid yahay tababarayaasha Ohio Youth Club. Ahmiyad weyn ayuu sportsku u leeyahay dhalinyarada da'da yar sababtoo ah cunugii hadii sportska la galiyo waxyaalo badan oo banaanka uu ma garanaysaa akhlaaq xumo iyo waxyaalahaas oo dhan ayuu ka ilaalinaysaa sportsku. Marka waa mar walba waa hiwaayad aad iyo aad u fiican. Barnaamijyada halkan aanu ka wadnana waxa ay yihiin dhammaan youth activity-ga especially waxaan Ohio Central Ohio waxaanu sameynaa tournament-yo badan oo aanu ka qayb galno qaar ka mid ah waalidiinta oo aan kula kulmay xarunta ayaa ila wadaagay dareenkooda Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aniga waa Ismaaciil Haaji Cali Maxamed kana mid ah waalidiinta Ohio Youth Academy mahad ballaar ilaahay weena ku soo jeedinayaa coachka kala ah gududow coach Maxamed iyo coach Anwar dadaalka aan hagarta lahayn iyo habeen iyo maalin ee caruurteena ay ula taagan yihiin sida ay mataqaan wax u bari lahaayeen uga mashquuli lahaayeen waxyaabaha xumaanta ah bismillaahir rahmaan rahiim anoo magacaygu yahay Cabdisaaq Haashi kana mid ah waalidiinta Ohio Youth Academy waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dabadii walaalaha coachska barnaamijkan quruxda badan oo wada ee caruurteena u sameeyay sportiska si caruurta loogu toosiyo waxbarashada lagu dhirigeliyo magacayga waa Maryan Xasan waxaan kaar ahay waalidka oo ilmahooda dhigtaan dhinaca soccerka sportiska masha Allah tabaarakallah hal sano ka mid ahay halkaasna cunugayga waxyaalo badan oo isbeddel ah aan ka helay wuxuu ahaa ilmaha shayga oo maarta qajila shaygii oo dhan waa ka baxay masha Allah wuxuu ahaa markuu 3 months isku jiray 3 bilood kaliya markuu treeninka u socday waxaa lagu daray ciyaartoyda ka qayb galaysa gruubyada hay'adani waxa ay fursad siisay caruur badan oo Soomaaliyeed iyadoo la og yahay halisaha ku xeeran caruurta ku korta qurbaha iyadoo waliba ay haboon tahay in lagu tarbiyeeyo wadiqooyinka wanaagsan si looga celiyo inay qaataan wada qaldan